salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad waa taaka salaadii markaan tukanay baan baxnay. Waxaan ku baxnay culimaadudiin iyo isimadii maxaa la yidhahdaa cuqaashi iyo aniga iyo odayaal kaloo badan. wallaahi dhib badan baa nala kulantay. waxaanu tagnay xabadii oo socota waa dhex gallay. waxaa la yidhaahdaa waa annagana waxa weeye xabadii waxa weeye rag baa nagaga dhaawacmay qoladayadii ergaday markaan xabadii geli kari weynay. haddana waa iska galla waxaan waraan dhiban haddaan rabno balgallo maryo qaadano aduu nin baa naga dhaawacmay. waa maqasheen ninkaa waa ron yahay lug buu ka jabay. gelinkii hore waxooga u caali weynay. goor dambe oo maaragtay gelinkii dambe ah oo labadii duurnimo meelahaas ayaa ilaahay nagu guuleeyey inaanu maaragtay aanu ciidamadii kala qaadno weliga xagga usoo bayna xaggaas marka adigu ciidamadii waa kala qaadnay. caawa qolaba waliba ceelkii lagu dagaalamay 5 kilomitr baa laga raray. haddana magaaladan soo galay. waxaan doonayaa cid maaragtay ceelka fadhiisato oo kale oo dhexdhexaadan labada cidnaba ahayn. ergooyin badanna waanu kaga nimi rag baana soo diray xooga ayaanu kusoo baxnay. khasaaraha inaga waran khasaaraha inta uu leeyahay garad. wallaahi khasaaraha de meel dhul balaaran baa lagu dagaalamayaa oo waxbaa la qaadayaa oo annaga lafteeda waxa nagaga wafiicnaa dadka magaalooyinka jooga ee cusaalada jooga ee maaragtay tirakoobka nagaga fiicnaa laakiin 12 baa dhintay maanta. kalena waa tii ay maaragtay 6 bay ahayd maantana 12 baa dhintay. marka khasaaruhu dhaawac badanna waa jiraa. khasaaruhu waa kaa waayahay garaad. bal ciidamada aad codsanaysaa in la kala dhex dhigo kolley qolada Somaliland oo deegaanadan ka agdhow ama jooga iyagu wax door ay ku leeyihiin dhexdhexaadintiina ma jirta miya garad? wallaahi nimanka ciidan beeleedyada oo runta labada reer ee tilaya u dhashay nala shaqeeyeen si fiican reerkii dambe nala shaqeeyeen. xuseen ducaale dheeg iyo maaragtay ciidankan ina cambaashe kuwa saraakiisha gacan bay nagu siiyeen sidii raggaa loo kala qaadi lahaa. waana ku ammaanaynaa runtii way nala shaqeeyeen. laakiin macnuhu ma aha iyaga laftooda maadaamay labadii beelood oo dagaalamaya si ay ka tirsan yihiin ma rabno iyaga inay ceelka iyo meesha lagu dagaalamay joogaan. ciidamo aan labada ahayn baanu rabnaa inaanu dhigno sidii aan lagu dhigi lahaa ama ciidan beelood aan helno ama aanu kala qoladan aan la kaashano maaragtay maamulka Somaliland ciidan kale ay halkaa dhigaan. waayahay garad caqabada ugu weyn hadda idin haysataa ka ergo ahaan iyo bal nooga waran si bulshada aan ugu gudbino. caqabadan haysta waxa weeye dad badan baa ku dhintay meesha. awood dawladeedna ma joogto shacabkiina iyo odayaashiina dhalinyaradii waa jiirayaan oo maaragtay nin dagaalansan oo aan xishoonaynin oo rabadaantaas maxaa la jimcaha raba inuu wax dilo oo caqabadu waxa weeye way badan yihiin. waa dadka u bareeray inay jimcaha islaayaan oo ay maydka waraan. marka caqabadu way iska badan yihiin. marka awood ciidan oo caabida oo intay kala dhex fadhiisato loo iman waayo caqabada haddaan la helin waa jiirayaan odayaasha iyo ismada iyo waxa waa jiirayaan oo dabeedna xagga iyo adiga annagii baa markaas siganano maaragtay xitaa ergooyinka inay dhaawacmaan xabadii lala dhacayay ayay noqonaysaa. marka caqabadu waa badan yihiin. waa ducaynaynaa ilaahay inuu waayahay garad waad mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay. allah ku sharfo shaqo fiican waad haystaan insha allah.